اوكي magacaygu waa xubn ahmed kushin oo ku magac dheer nasab kushin waxaan ka yimid jigjiyana ani ka yimid maslaxa al sabio jigjiga awoodada ee fanaa waa dagan al sabio ee jigjiga اوكي ما شاء الله ان غورما وطنك سومالي انت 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 جيك سومالي عمر مقدوش الشمائي مادي هذا الا لح بلود ان شوف لح بلود ايوه ميرستي باب والله بالله ما شاء الله بل مسرح لك عوضك كوغوري سامينو مياوين كي جمعالي كلائم ها صح اوكي ان مسو كورين داوضا اهد لك جمعها لداوضا تهي صح ابو maxaa awada adduunka maxaad ugu talagashay awada kaligaayna xataa ma anaka macal adduunka maxaad ugu talagashay anay waxaan rabaa hadda inaan aan gabay kasoo jeediyo meeshan ilaa gabay ama hal aadmi taa gabay miya hal abuur waa la yibeeyey haddaan ku haasaawo howlaarta beerkayga hugmaayay haddaan hana qaado rumudka maansa iyo hanada halalaan soo qabto halkusan gumarina iyo hadraw daliishado hubaal weeye sugaan ina hubkoo kala tee waxaan ubiyuhu burburin karina iyo hafsiisahay halgantaan giyaalow galiya miigaga hawadaas waxaan ubiyuhu qolkoolin baa lagu hantahay caawaan ku halgamo wakaan hoyaaliin jire balaan howleeya sidii dabaylhaadka ka dheereeyo aan ku hafleeyay gabaygan aan kahiga jeenk hoosaan u dhaadho codantiiyo hadafkama geygaas ilbaha jirkaygana maansay balaan hobeyda guro bal hadala duur xulo dacwada aan kugu habsiiyo soomaalidan habaabtii balaan waayaheedoos dhigo balan taariikhdoodii hore soo hubaal shacaawe oo aan wayahedii tegay waraaq ka hooshee soomaaliya halbii ahaan jirtay haliyo isku duubanay hadafkeed mid buu ahaan jiray hawadaa saraysee dhalinaygan oo garaadiyo hormuddo odayaal halgama axmed gule iyo haliyey lahaayeen oo iyo xaawataa ka bilanayo hortay lahaayeen haldoorkii ragatiidkiiyo haldheebaa jire daraawiishan qarkoo keliya ragalacyaa jiree siyaad barohilo canaa iyo ciidan halalaaya rag cadowgu kaan fariiriyo hadle rag cadowgu kaan fariiriyo hanad yaa joogay waa kii halgameenin badanay hoggalsheen iglaane talyaani waa kii hodeenay halowda jareene waa kii hanteen cirka hawadaas calan hoganayay dowladii mila waafiyaliyaha qabtir soomaaliyeed hadaddu loo dayactir wadii hogaan bay dhiseen intii horumartoodii dhaafeen bay hodansheen qaar kale afrikadii hurday waa kuwii heerarka gaarsiiyey waa yagii heer afrikadii hurday waa yagii heerarka gaarsiiyey halgankii xornimada afrika iyo hormuud noqdeene waa yagii heer afrikaanima qaar ugu hiilshee hub dad iyo maalba waa yagii garab harqinaayey waa kaanu iyo siineen kacay huruday dhahayne hayeeshee dunidan kixina hoobaanti gaadhee innagii ugu horreynay haddaba maxaa hoosna galshay maxaa aatankeena inuu sii kala habaabnaa maxaa hamiga dunida gaadhahoodana inoo diida maxaynaan hanada yeelano hoqa inoo diidaaya inaan hal qoro noqono maxaa naga huleelaaya hanfiga baas bulshay maxaana ugu siinaaya shabeel la hiiraan buhoodliyo sidii afmadow hargeysiya maxaa kala qeybiyay hubyadii barigaas jubada oo sabaar dheer iyo burcadii habooneed hareeraha nugaal bakool iyo haradii galkacyo maxaa halkii bay dhaba ku taalay heel gaarah ka dhigay waa howlaar su-aalintaasi hobay kalaan hoorin hadaloon la yskuma tixiya waxaan abaysnayne hubanu xulaan lahayn iyo xaablama higaajiye gabay lama hawadiye waa la habsan tiriyaaye waa haliyii nasab kooshin iyo halawuurkiisiiye hooyaday macaanafkeediiyo waa howraar soomaali oo isi kaloo micno weyn balosaan ka fiirsha hal magac qur oo soomaaliyaan horraantii lahayne dunida waxaan ugu horeynay waa habsankii israacee hal calanoo celiya xidiga hadeerna dhex yaale maanta waa sahal iyo laba heel kastaba mid gaare qabiil hebel kastaaba intii dhulka kaga habooneyd ayuu gaaru heel sunto ugu hadaaqay dowlade haatan waaynoo yaab agah yaanbad habeenaade afartan noqonay kala habaabo isareel maraaye sideetan calanoo hurwudaacawo horgufanaayey midnimadii halaagsan dood dadkii kala hulayneyne hallowday soomaaliya maxaa hadkiidin cusiiyey maxaa waawarka beenaad hankiinii ka dhigay muxuu hungerigan qabiilaysigu bal idiin hagaaja maxaa idin wiiqiiqiyey qabyaaladahan baas maxaa idin wiiqiiqiyey qabyaaladahan baas qaran inaad halaagtaan ood hallaysaan maahane maxaa idin ka hor joogsanaya bal inaad halagnataan oo dowlad hagaagsan iyo habsami yeelataan maxaa qoomiyadiina halkaas u kala hayaamshay ma kala luuqad hadal duwan yihiin kala diin bay haystaan miyaan lagu hadal soomaal afkanagii hooyaad miyaanaan hodanay islaamahayn diinteenu hagaagsanayn dacalkaad egtaba hal baynu nay heedha soomaalay se qabyaalad baynu huruufto dadkeenni heertee maqla tudacyadan oo si balan caawo ka hasaaway qabyaaladii waa hir madow iyo haanduleeshee waa hakisada horumarqan iyo halaaga danguuday waxay hara kulashiiyo waxay ulusa mooyaane waxay balaayaho kusaydiye waxay afta mooyaane waxay hogagelsan maahane malaha hoos qabowe waa habsaam iyo ciilal daran halaagii soojine hanfi daran kulayl baas weeyiyo ilbahaaga jeexe waqay carbalda ee soomaaliya halkaan caawo naalo bal dib horiyo sideetankii horumarkii aan gaarnay halkay dowladeenu soo dhigtay hoostay hadde maasha allah